xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa shaaciyay natiijooyinka fasallada 8-aad iyo 4-aad ee dugsiga sare, waxaana shaaciyay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, waxaana goobta shaacinta natiijooyinka ku sugnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheedu yahay 95% na way gudbeen, 4% na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa in sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aad iyo aad uga timideen dadaal uu jiro, ardaydu ay soo dadaaleen ka sare. Markaynu u kacno sanadkan, ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,598, waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkoo dhan, oo u dhiganta 2.28%. iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa in iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyay runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yartahay. Gobollada Soomaaliland dhan 14 gobol weeyaan, Soomaaliland 14 gobol baan hambalaynaa, laakiin gobolladaan cidba ka dhicin, ardayba ka dhicin, iyadoo tiradu ay yartahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday ma dhicin dugsiyada hoose dhexe, aad iyo aad baan hambalaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacayo ma jiro. Marka labaad, u hambalaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-kaaba ee maanta halkan u fadhino. Natiijadoodii waxaan ugu hambalaynayaa intii guulaysatayna waxaan leeyahay hambalyo inta aan guulaysan ee waqtigu aan u saamaxin. Iyagana waxaan leeyahay dadaala oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Sagal Siman, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.